waxay martay malaha qeyr masuulnimada sidii cali uu geystay maxay tahay adima ku ogno uu geystay maya ninka sidii cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahay saan dhahayo qeyr masuulnimadiis ma fiirinaysiin bal raaci kara maxkamada hore waayo nin insha allah maasha allah dhahay nin aan iska leystahay bishii hore iyo taariikhda ahayd ma ogi wax cadeyn ah haystaan mala soomaa way martay ilaahay wuxuu qadar way martay mana haystaan maxaa dhahay wax cadeyn ah haystaan malahan cidaaneytu cadaal darma lagu toogana cadaal darro laguma toogana wallaahi hadii il kulay tab soomaali awlays cadaalad oolinay ilaahay cadaalad ha siiyaan leena ninkaasee gabadhaasna wixii ilaahay u qadar wey marta soo noqo meeso wax ay martay sidii cali ogeystaa laleeyahay laakiin waxay martay malaha qeyr mas-uulnimada sidii cali ogeystay maxay tahay adima ku ogno u geystay maya ninka sidii cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahay saan dhahayo qeyr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin isbitaalaa lagu quruunsaday gabadha mar horeba maba helinba caafimaad gurma degdeg wax u bixiyo maba helinba soo maahan maba helinba maya ma sababsan guskan dadka waa la gubaa waa la isgubaa laakiin inaa heshid caawinaad badan caafimaad badan qof kuu taxadar isbitaal fiican oo yacni caawinaad ku sii karo oo qofka noloshiisa maarayn karo wixii ilaahay u qadaray ku baxday waqtigeeda intaasuu ku akaay qof walba adduunyada intuu ku ceeshaa ilaaha carshii ka soo qoray ceeshkeeda intaas ku akaay because sid cali haddii sababtiisa ee ku baxdana hadda maahan sabab cadoo waxna yacni qof gurigiisii hantidiisa u qasda waa inuu gubto qof walban istiqyaaruu leeyahay sid cali ma baxsan hadduu baxsadana yacni waxaas baxsi maba la dhihi karo sid cali dadoo ka dhashay dadka dhashaa waxay ku keeneen gobonimo maxkamaddii iyo dadka islaamka oo wada cabaaday dartood loo horkeenay annaga sid cali anagoo naga dhashay waddankeenuu joogay haddii annaga macnaha aan dulmi aan ku ognaa sid cali maba iska soo saarneen mana keeneen nin walba haniyaha uu leeyahu ku joogaa soomaaliya runta haddii laga hadlaayo waayaan kamada waxaa ka rajaynayna maxkamad sare haddii hadda loo diray sid cali waxaa ka rajaynaynaa insha allah inuu xaqiis ilaah usoo dhiciyo